tariska ciidanka booliska Jubaland waxa maanta ay gacanta ku dhigeen saddex eedaysane oo iyagu lagu eedeeyay in ay xadi jireen xoolaha nool gar ahaan ariga. Dhacdadan waxa ay noqotay mid aad loo hadalhayo. Taliska ciidanka waxa ay sheegeen in dadkani ay ku raad joogeen isla markaana xogo ay ka heleen dadka shacabka ay u suurta gashay in gacanta ay ku dhigaan saddexda eedaysane. Waxaa lagu kala magacaabaa Muscab Warsame Cabdullaahi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Mahad Sumow Deeqow Mawliid Khamiis. Warbaahinta ayaa loo soo bandhigay, waxaana markaa saxaafadda la hadlay afayeenka ciidamada booliska ee gobolka Jubada Hoose Jaamac Axmed Xasan, waxaana uu sheegay dadkan in ay ahaayeen dad ay ku raad joogeen oo in badan booliska xogtooda ay hayeen. musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle waa rugcadaas siyaasadeed oo 25-kii sano ee u dambeysay ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu shaqada dowladda ka soo bilaabay agaasimo waaxid. Wuxuu soo noqday xildhibaan, la taliye madaxweyne, safiir iyo wasiir. Wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadaynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, kamira dhalinta wadahadalada Soomaaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxaa halku dhig u ah tayada maya, taada maya, teenna ha. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 2/5/2022, waxaan halkan uga mahadcelinayaa ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubaland ee saldhigyada ka hawlgala iyo laamaha baarista ee ciidanka booliska. Waxaan ugu hambalyeynayaa sida ay mar walba u heeganka ugu yihiin, uga taxadarayaan oo ilaalinayaan hantida dadweynaha, naftooda iyo maalkooda. Waxaan jeclahay inaan u gudbo halkan. Hadda aad arkaysaan waxaa taagan waa saddex shaqsi oo dhalinyaro ah. Halkan aad arkaysaan waxaa hadda taagan dhabarkayga ah saddex nin oo dhalinyaro ah. Saddexda nin oo dhalinyarada ah magacooda waxaa la kala yiraahdaa Muscab Warsame Cabdullaahi, da'diisu tahay 18 jir, Cabdiraxmaan Mahad Sulmow, da'diisu tahay 22 jir, Deeqow Mawliid Khamiis, da'diisu ay tahay 18 jir. Saddexdan nin oo dhalinyarada aad arkaysaan waa dhalinyarada aad u dhibaateeyey dadka shacabka ah ee magaalada ku nool ee ku haysta hantida xoolaha ariga. Sidaad arkaysaan waxaa hadda maarkan markaantimo doonta ah in ay gacanta ku hayaan arigii dadka masaakiinta oo shacabka ah, kuwa irmaan iyo kuwa kaleto oo dhaqaalahooda ahaa, oo isla saacaddan hadda ah shaqsi kasta oo idin muuqanayo isagoo gacantiisa ku haya laguna soo qabtay. Iyadoo arrintaas markii ay booliisku soo gaadhay, booliisku iyo laamaha dabagalku ay ka hawlgaleen ee CID-da iyo dambi baarista waxda jundasaariyada booliiska ay ka hawlgaleen dhammaantoodba ilaa muddana la daba socday intii waqtigii informationadoodu ay yimaadeen, isla waqti ahaantaasna ay ku guuleysteen iyagoo faldembiyeedkii gacanta kula jira. Sida hadda idin muuqatana ay gacanta ugu hayaan in uu ciidanka booliisku ku soo qabto. Waxaa jira kuwo kaleto oo haddeer weli noo dhiman oo xoga iyo informationo inay xiriir la leeyihiin oo ay shabakada wax kaga jiraan aanu ku tuunsannahay. Iyagana waxaanu jeclahay haddii Ilaahay nafta baaqo looga dhigo waqti ku habboon iyo sida ugu habboon inaanu gacanta ugu soo dhigi doono. Waa ka dadaalayaan ciidanka booliisku, waa ka dadaalayaan ilaalinta hantida shacabka, waa ka dadaalayaan amniga nafsad ahaantooda iyo noloshooda iyo nabadgelyadooda, waa ilaalinayaan sarreynta iyo dhowrista sharciga. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa inay falal badan oo ay ka hortageen oo lid ku ah bulshada ay jiraan hadda ugu dambeeyaan kuwa sadda hortiina ka muuqanaya.
waxaan u mahadcelinayaa saxaafadda Siiba TV ga qaranka dowlad goboleedka Jubaland iyo idaacaddiis oo dhammaantoodba ay nagala hawlgalaan, nagalana shaqeeyaan wacyigelinta u soo bandhigidda wax kasta oo ay ciidanka booliska gacanta ku soo gudbiyaan ay u gudbinayaan ama warbaahinta kaleta u sii gudbinayaan. Aad baan idinkana idinkaga mahadcelinayaa. Labadii bisha ayaa la qabtay dadkan hadda aad arkaysaan oo hantidaasi xoolaha lagu qabtay, maadaama labada bisha la qabtay annaga oo ilaalinayna eedaysanaha lafsad ahaantiisa xuquuqdiisa inta aanu waajibaadku u leeyahay saldhigga biliisku ayna ka dadaaleen saraakiisha gacanta ku haysay kiiskan baaritaankiisa iyo fildambiyeedkiisa in aanu u diyaarin doonno haddii ilaahay idanka uu ka dhigo tumaro way haysataan ogeysiinta xeer ilaalinta garsoorka iyo maxkamaddana waxaa la geyn doonaa haddii ilaahay idanka uu ka dhigo barshi subax baa la geyn doonaa haddii ilaahay nafta baaqa inuu ka dhigo. Maxamed Ibraahim Krama, raadiyaha ITV-ga Shabeelle, magaalada Kismaayo. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126.